non-Somalis, non-Muslims fasting? كلكان وهاه كلنا عفورة والله ما قدر يحس كهرمونات أفكا سوماليكا والله قرر يكون سجال بولت الدواتني اللي بدي يعني كسوق إبرين ما ده حكسو عتيه وسعرده وحبر شد قبل كم من سنة واحدة من قلده من يابلس سياسيين أي كم ده هاي سنة تر عمر فاتح وكم ده حبناها أقل خسارة قبل كم من سنة على جينا وها قسمها حفيز كإلهان عمر قدومي هاد كم ده اللي حاد من قلده من يابلس مدار الشمال عثمان يا معلمين سومالي يا مريكان السجود شري أي سنة كانوا هاك الشنات وحسوق بقابيه حرونته ده هي دقن كسومالي هذا سومالي مسلم حرونته ده قبل كم من سنة madaxdi iyo macallimiintii ka soo qayb galay kulanka Afrika ayaa waxa ay ku dheeraadeen ahmiyadda ay leedahay xuska afka Soomaaliga iyo hodanimada uu Ilaahay hibada u siiyay waxaana arintaasi ay soo jiidatay martidii goobta ku sugnayd horena waxa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed la hadlay Ismaan Cali Guray oo ah aasaasaha masxafka idaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota aad iyo aad ayaan u soo dhaweeyneynaa Somali National TV oo caawa halkana gala soo qayb galay xaflada tan duubitaankeedii xaflada tan waxa daarantahay oo ay ku saabsan tahay waa iftaar la isugu wada iimaanayo oo wasaaradda waxbarashada iyo madhafka idaha iyo dhaqanka soo fududeeyay xafladaas oo ku saabsan horumarinta afka Soomaaliga taasoo aan xuseeynay waqtigii la bilaabay 1927-kii af Soomaaliga waaga la bilaabay oo aanu maanta dhiirigelin ku sameeyneyno anagoo qurbaha joogna si aan loo iloobin dhalinyaradeenii iyo iskuuladiiba sidii loogu bilaabi lahaa oo wax looga qaban lahaa taasoo aanu rabno in lagu hirgeliyo dhammaan iskuulada Minnesota gaar ahaan Minneapolis waliba laga bilaabo oo ay ku fido qoraalka afka Soomaaliga xuska horumarinta afka Soomaaliga ee gobolka Minnesota oo sanadkii shanaad ayaa heerar badan soo maray waxana weydiyay markale Ismaan Cali Guray barnaamijkan wuxuu soo socday shan sanadood labadii sano ugu dambeysay anaga fududeynay qaban qaabadiisa iyo isu yeedhida dadka iyo xaflada aan qabanaynay iyo cashadaba saddexdii sano ka horaysana Paul Wollaston High School ayaa qabanqaabada lahaa annaguna waa ka qayb galeynay annagoo wada jir iskuulada iyo wasaaradda waxbarashada iyo madhafka hidaha iyo dhaqanka wada shaqeyn aanu leenahay ayaan rabnaa programyo fara badan inaan ku hirgelino faa'iido weyn u leh ardayda iyo deegaanka ardayda Soomaaliyeed iyo gaba ahaanba gobolka aanu degannahay maadaama Soomaalidu ugu badnayd ay Minnesota degan tahay afka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan ku fidino oo qoraalkiisa iyo akhriskiisaba laga hirgeliyo iskuulada Minnesota oo dhan gobolka Minnesota oo ay Soomaalidu ugu badan qurbaha ku nooshahay ayaa iskuuladka qaarkood waxaa lagu dhigaa afka Soomaaliga iyadoo dadaalkaasi ay keeneen dad Soomaaliyeed ee waxbartay Cabdi Ismaaciil warbaahinta qaranka Minnesota Mareykanka